Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa ad-din. Sallallahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Tariqdu ma tawashani labata bisha afarad labadakun labatani kuga. Maalin Ramadhan ba kudah jirna. Allah no barakeyo. Allah inna gaghbara daman temba. Wala liyar sayar kaysan bin shallah wa ta'ala. Maanta waxa bilaabatay hawlgalkii ugu weynaa ee ku saabsanaa shubkii masaajidka Abu Bakar Siddiq. Maanta waxa soo bilaabnay 16-kii kaariko oo carrada ahaa ee masaajidka lagu shubi lahaa ayaa soo bilaabmay. Dhammaana waxa lagu shubay maanta waa deyn, maadaama roobkii uu aad iyo aad noo soo hayo. Masaajidkani meeshii ugu dambeysay uu marayo wax loo reebtay inay jirin khayr allahan sii dadka muxsiniinta ee dadaalkoodii ugu weynaa ee muujiyeen. Ya masaajidkii maanta wuxuu marayaa meel aan laga aamusi karin runtii. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan dalabnay carradii 16-kaariko carra ah ee kaarikada ay tahay $35 lacaga iska soo dhiga baan ku yiri ninka Ilaah baa keenay insha allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta aan dalabnay sa arkaysaanba jaygii waa la soo bilaabay. Waxaa kaloo maanta soo dhignay Allah barakeeyo 100 kiish oo shamiito ah ay baxsatay gabar magaceeda qarsatay khayr allah siiyey oo joogto Birmingham. Gabadhaasi khayr allah siiyey maanta waxay baxsatay $600, waxaana ku soo iibiyey 100 kiish oo shamiito ah. Say arkaysaanba waan soo xaray maanta masaajidkii ku xaraysan tahay. Shamiitadii loo baahan yahayna waa 800 kiish insha allahu tacaala. Hawshii meeshaad soo gaarsiiseen waad arkaysaan gruubiyada muxsiniinta ah maanta meel loo kala haray lama joogo, iyadoo aan ognahay culaysyo badan inay jiraan oo bisha Ramadaan lagu jiro oo ciidihii iyo dadkii afurkii imeel kasta laga soo hadlayo, balse beydkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta hawshan intaan soo wadnay maanta meel adag marayso maanta meel laga aamusa ma joogto waa aragtaan. Maanta carradii kaarakadii shanaad ayaa hadda la keenay. 16-kaariko carraa waa lasoo dhigayaa insha allahu tacaala. 16-kaariko carraa min $35 waa lacag aad iyo aad iskaga yar haddii si loo fiiriyo waa $560. Ilaahay idinkiis waan qaadan doonaa insha allahu tacaala. Waxaa jiro 16-kaariko jay ah, jayga noocii hore oo raqiiska ahaa waxaa la yidhi lama rabo, waa shub jay nadiif ah oo kaarikadiisa ay tahay $130 halkii kaariko oo gaariga aad iyo aad loo soo rarayo. Yaa jiro oo nadiif ah oo warshad ay bixiso, jaygii hore gacan baa lagu bixin jiray, dadka xarxaari jiray, laakiin kan waxaa samaysaa warshad baa samaysaa, waa la keenayaa insha allahu tacaala. Ninka waxaan ku yiri Ilaah baa keenaya keen insha allahu tacaala. Marka dhammaan muxsiniinta waxaan ugu baaqayaa maanta taariikhdu tahay 25 inaad insha allahu tacaala masaajidka halkaas u marayo. Gabadhaasina Allah barakeeyo. Runtii masaajidka annaga aan wadno waa masaajidka arkaysaan, masaajid ciyaar ciyaar ma ahan, waa masaajid la saari doono 2 dabaq 3 dabaq wax allaala wixii loo baahda la saari doono. Waa arkaysaan nuurka ka baxayo insha allahu tacaala. Meel laga fariistana lama joogo. Annaga hadda waa iska sugileen, waa iska xiri laheen. Waa aragtaan maanta waxaa ka shaqaynayo la tarajista, waa niminkii dabka gelinaya, waa aragtaa tubooyinkooda meel wali maanta ayagaa saaran. Allah idin barakeeyo. Walaalayaalo meel laga fariista lama joogo. Waxaan rabnaa shamiitadaasi arkaysaan ee gabadhaasi caawa soo dhigatay 100 kiish ah ee $600 ah, gabadhii noo soo labayn lahayd. Waan rabnaa insha allahu tacaala gabadhii haaf haaf ba haaf baxsanayso, yaa gabadhiina qofkii muxsin ah rag iyo dumarba oo kontan kiish babaxsanay $300 waanu soo dhigaynaa. Hadda waa dhigmay taagan tahay leannahu waxaa la yidhi hawshan way si socotaa. Waa arkaysaan maanta masaajidkii shaqaalahan hadda hortiina aan horteyda socdo. Maanta waxaa la dhisayaa masaajidkii maadaama roob uu soo socdo si uu daad u gelin. Maaragtay maanta waxaa la dhisayaa dekada yar oo biireebka ah ayaa maanta loo sameynayaa masaajidkii, ayaa lagu wareejinayaa leannu roob hadduu yimaaday biyihii ay galaan aasaaska ay galaan masaajidkii waxaa laga yaabaa dumo. Waa taxadir. Hawshan asaasi usii socotaa oo shaqada maalinna ma istaagto. Runtii marka kharashaadkii lasoo dhiibayay hore masaajidka unbay galeen, waa arkaysaa masaajidka xitaa waa la firdhiyey. Meeshuu maray waa aragtaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. 100 kiish oo shamiitada gabadhaasi joogta Birmingham ay soo baxsatan ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu weydiinayna inuu ilaahay barakeeyo muraadkeeda, ilaahay ku sahlo meesha ka soo baxsay badankeeda, qaar qabta ilaahay u soo geliyo. Haddaan kor aan fuulo masaajidka meeshuu maray idin tuso, birtii sidii loo saaray idin tuso. Waa arkaysaan wajaranjartiina maraya kowaad, tii labaad aan kusoo leexday, tii labaad aan ku socdaa insha allahu tacaala biidhnillaahi alkariim.
intii labaad hadda ii dhammaatay waxaan usoo gudbaya qaybta dumarka masaajidkii dumarka aan usoo gudbaya waan kasoo noqon doonaa insha allahu tacaala ujra jartaan yar shanta xabo waa dumarkii qaybtan waa qaybta dumarka waa aragtaan waa la shubay iyada waan shubnay waxaasi waa qarashkaad soo dhiibtan insha allahu tacaala qaybtan kore waxay raacaysaa masaajidka shubkiisi ayay raacaysaa qaybta waxay ku jirta hadda birta aan saarnay allah idiin barakeeyo ilahay meesha kasoo bixisay madadkeedu qaraabtan laga soo geliyay gruubada taakulo reer ahluddiin masjidka abubakar sidiiq sadaqa jajaariya waxaan idin leeyahay insha allahu tacaala hawshii way socotaa insha allahu tacala laydiima sheegayo dad wax loo sheeg ma tihiin laakiin waa xusuusin baa leedihiin allah idiin barakeeyo waxaan fuulayaa janjartii afaraad ee lagu fuulayay masaajidka abubakar sidiiq korba un socda waa shubanta waa aragtaan janjartii shanaad ee lagu fuulayay masjidka tii lagu fuulayay ah ma shubno waa la xiray laakiin birtii waa la geliyay waa aragtaan alwaxdi waa la xiray alwaxdi baan dulmaraya insha allahu tacaala masjidka baan fuulaya sagxaddii kore masjidka ayaan soo fuulay waa aragtan masaajidkii maasha allah tabaarakallah asaga dhan waa la goglay birtii oo labaraaba yaa la saaray waxaa xusid mudan birta masaajidka fuushay waa 45 quintal waagiina waxaan idiin sheegay 15 quintal 45 quintal oo bir ayaa fuushay waxaasoo bir arkaysaan gabadhii birtii hore baxsatay ayaa waxay tidhi waxbaha sheegin bir iska daa anaa ka faala qaaday ilaahay khayr haasii gabadhaasi ilaahay ha barakay birtaasi masaajidka gasha abubakar sidiiq oo caawa intaasi la-eg oo arkaysaan masaajidkaasi dabaqa ah ee jaamaca ee maanta waxaas la dhigay arkaysaan dabkii waxaas waa dabkii barahaasi mamadow tubooyinka waa dabkii maanta lajajista ayaa shaqaynayo ilaa 7 ruux baa ka shaqaynaysa oo dab gelinaya waa aragtaan meel weliba tub baa la geliyey allah idiin barakay insha allahu tacaala gabadhaasina allah barakay birtaasi qaadatay ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaga xijaabo naaru jahannama jannat firdows ilaahay guriha u dhigo masaajidka inta ka qayb qaadatay 100 bixisa 50 bixisa 100 bixisa 1000 bixisa ilaahay ha barakeeyo badelkeedu qeyr qabta allah soo geliyo ubadka allah idinku xafido walaalayaal caawa masaajidkii wuxuu marayaa meel adag oo arkaysaan waa la sii wadaa birtan hadda baxsan arkaysaan shallada ah waa dabaqii labaad birihii jarjartii lagu fuulaa ayaa lasii bilaabay ilahay wuuna gaarsiin doonaa insha allahu raxman dabaqan koowaad markaan dhammayno aan ku dukano insha allahu tacaala hawsha way sii socon doontaa insha allah dabaqii labaad ayaan sii bilaabaynaa maadaama dabaqii labaad si fudud ilaahay oo nagu dhameeyo marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala caawa 100 kiish oo shamiita gabadhaasaa bixisay oo joogtay birmingham magaceeda ee qarisay gabar insha allahu tacaala ama 2 gabdhood oo 100 isku qaadataa rabnaa insha allahu tacaala allah idiin barakeeyo ubadkan allah idinku xafidi meeshaan kasoo bixisay badelkeedu qeyr qabta allah idiin soo geliyo waa aragtaan meeshaan u wadna waa halkaasi qarashaadkii hore aada soo dhiibaysay runtii wuxuu galay waa fahmi kartaan masjid waxaasoo shaqaa socoto waxaas shaqaynaya arkaysaan lacag bay rabaan maasha allah tabaarakallah hawsha ma yaro allah idiin barakeeyo shamiitadaasi waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaad insha allahu tacaala aad qaadataan wax la qaato wax u wanaagsan way beytka ilahay bay ku shumaysaa waa arkaysaan waxaanoo tubo lasoo gadayay waa qarashka soo bixiseen weeye waa nuurkii nuur allah idiin yaal guryihiina qarashaadkii kontonkotiga aad soo dhiibayseen waa arkaysaan $850 ayaa lagu soo adeegay qalabka masaajidka oo tubooyinka oo la gelinaya keliya iyo fiilooyinkii oo dabka ah marwaxadihii dhammaan ha ahaadaan waxaas waxaad bixisaan nuurkaasi arkaysa guryahaas arkaysaan ee qasriga ah waa waxaad dhisteen kuwaasi qabyada waxaad dhisteen kuwaasi hadda lagu shaqaynayo ee 120 cunug ee ka faa'iidaysanaya idinkaa dhisteen baaraka allahu fiikum allah idiin barakeeyo ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan idin weydiinaya misaalka xasanaad allah idiin saaro waalidkiina allah idinku naxariisto ubadka allah idinku hadeeyo ahlusalaad allah idinka dhigo masaajidkaas insha allahu tacaala baaxadda la-eg oo intaasi weynankiis u yahay yaanu sugay insha allahu tacaala 100 kiish ee labaad ee caawa $600 gabar soo baxsataan rabnaa insha allahu tacaala wiil soo baxsataan rabnaa waalidkaad u baxsa insha allahu tacaala biritab aan kuu soo dhigno insha allahu tacaala 50 baxso $300 25 kiish baxso insha allahu tacaala soo dadaala insha allahu tacaala allah idiin barakeeyo maasha allah waa aragtaan gabadhaasi maanta nuurka caawa ee baxsata waa aragtaan 100 kiish bay maanta soo dhigatay waa $600 kiishka waa $6 insha allahu tacaala macal xamaaligiisa ku jira allah idiin barakay sidaasoo kale 100 usoo dhiga soo garab dhigo ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhaasi iyo inta wax soo baxsatay inta wax soo baxsan doontaba ilaahay jannatu firdowsa guuri allah idinka dhiso maasha allah waad naga farxinaysaan hawsha masaajidkiina way socotaa jaayga waa kaasaa kaari kadaasaa yaan soo bilownay waa $130 waa jaay nadiifa waa aragtaan kii hore qashin loo ahaa meelaha lagu shubay caadiga laakiin masjidka jaayga lagu shubay waa aragtaan waa nadiif waa dhagax miiran oo cusub caradiina waa aragtaan maasha allah allah idiin barakeeyo walaalayaal ilaahay ha idiin fududay culaysay idiin haysto soo dadaala waa walaalkii maan cabdullahi masjidka waa aragtaan quruxda nooga muuqato wasalaamu calaykum
ورحمة الله وبركاته.